horta maxay heetolay way jiraan ganacsiyo ayna maxay heetolay ragu ayna qaban inay dumar ku qabtaan waxa jira ganacsiyadan loo yaqaan ama dadkeenu ay garan ogihiin haftoolido kale dumar kan haftada iibiya waa dhayadoo gurigeedii joogta ayaa waxay soo iibsanaysaa alaab ay soo iibsanaysaa alaab markii soo iibsato alaabti dadka waxay uga iibinaysaa qaab haftahaana hadhowtuna lacagti waxay kaga soo ururinaysaa qaab haftahaana marka maxay heetolay de weli ma arag amba ma jiraan bay ila tahay maxay heetolay fikir ahaantayda de nin hafta iibiya weli lama arag bay ila tahay waxaana wanaagsan idin hantiin baa daawadayaal ku soo dhawaada mar kaleeta iyo barnaamijka dunida haweenka oo toddobaad kasta baan idinku soo gudbino mowduuc gaara iyadoo barnaamijka toddobaadkan aynu ku falanqayn doono haweenka iyo ganacsiga iyo sidoo kale caqabadaha ku wanajahan ganacsiga haweenku ay qabtaan iyadoo barnaamijka ay marti noogu yihiin juweeriye cabdiraxmaan iyo sidoo kale baaniise maxamed faarax oo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada hargeysa ama hablaha dhallinyarada ee kula ganacsiyada kala duwan magaalada hargeysa annagoo barnaamijka idiin soo tabinaynana waa aniga iyo rooda mahadsanid warda in juweeri haddaan su-aasha koowaad adiga kugu bilaabo guud ahaanba haweenku waa kuwa qabta ganacsiyo kala duwan haday noqoto waa kuwa le ganacsiyo kala duwan haday noqoto ganacsiyada yaryar ganacsiyada waaweyn online ha noqoto marka maxaad isleedahay uu ka maqan yahay ganacsiga haweenka ee ka dhiman adiga kusoo dhawaanaya aad baan idiin salaamayaa roode iyo warda iyo dhammaan bahda codka bariga afrikaba aniga juweeri ahaan haddii aan eego yacni barnaamijkan iyo mataqaanaa ganacsiyada aynu ku leenahay waddanka waxyaabaha jira ee ganacsigeena inta badan aada arkaysaa horta waxaa leedahay ganacsigu mar walba waxa weeyaan problem dhibaato jirta solutionkeedii ama dhib jirta xalkeedii baa la yidhahdaa so inta badan waxaad moodaa waddankeena waxyaabaha dhiman welibana iyadoo aanan dumarka keliya ahayn waxyaaba wacaa noocyo kamida noocyada ganacsiga nooc dhan oo kamida ayaa waddankeena gaab ku jira soo taas haddii aynu heli lahayn xagga mataqaana wax soo saarkii oo ah qeybta warshadaha oo kaleeto rag iyo dumar ciddii doontaabaha yeelatee taasoo kale waxay inoo ahaan lahayd rool muhiima tusaale ahaan hadda annaka hablaha dhallinyarada ah markay ka ganacsanayaan ganacsiga ganacsiyada kala duwan waxyaabaa u badan ee ay ka ganacsadaan ama iibsan waa dharka dumarka cabaayadihii kabihii hadday jiri lahayd warshad kabaha soo saarta ama dharka soo saarta siday ahaan lahayd baad dareemi kartaa wax soo saarkeenna iyo mataqaanaa levelka ganacsigeenu iyo bulshadeenuba ay kori korayso soo markaa waa waxyaabaha inaga dhiman ganacsigeena iyo nolosheenaba aada mataqaanaa korukaceeda hoos u dhigaya waad mahadsan tahay juweeriya anisa su-aasha mid lamid adigana haddan ku weydiiyo ganacsiyada kala duwan ee haweenku leeyihiin maxaa ka maqan baad is odhan karaysaa horta bismillah ilaahay baa mahadiska leh halkan isugu keenkeenay waxaan kaloo mahad celinayaa wardiyo roodo nagu soo cajumay barnaamijka iyo t v-ga c b a t v waxaan leeyahay ganacsiga haweenka waxa ka maqan horta wax badan kama maqna oo waxaa jira haween badan oo business womana laakiin in yarun baan isleeyahay way ka maqan yahay ganacsigii haweenku ganacsiyadii sarsare amba ganacsiyadii waaweynaa ee dalka ayaa ka maqan baan isleeyahay waxaa jira sanad walba maxay heetolay haween badan oo soo bandhiga fikrado ganacsi oo cusub kuwaasoo qaarna ay ku guuleystaan qaarna ay ku guuleystaan marka anigoo soo koobaya waxaan isleeyahay waxaa ka maqan ganacsiyadii waaweynaa amba ganacsiyadii sarsare ee dalka inay ka qayb qaataan ha waa tahay waxaad ka mid tahay hablaha dhallinyarada ku dhaqan magaalada islamarkaanana ganacsi u gaaraa samaystay maxaad odhan kartaa ama maxay tahay sababta kugu dhalisay inaad ganacsi samaysataa horta waxaa nagu kalifay sababo badan baa nagu kalifay sidaynu ognahay wax soo saarka dadkeena iyo dalkeenuba waxay ku horumari karaan wax soo saarka iyo ganacsiga ganacsigu waa lafdhabarta dhaqaalaha ayaynu odhan karnaa ganacsigu horta faaidana uu leeyahay faaida darana uu leeyahay maxay heetolay faaidadiisa waxaa kamid a in lacag laga sameeyo ama lacag laga seefgareeyo sidoo kale maxay heetolay inaad kaga maarantid inaad qof u shaqaysid
markan kuleeyahay inaad kaga maartid qof u shaqeeyay tusaale oo kale marka adigu ganacsigaada adigu iska leedahay iyo marka aad qof u shaqeeyaynaysid way kala duwan yihiin farqi weyn baa u dhaxeeya waayo ganacsiga marka adigu leedahay waxa laga yaabaa caqabad kugu timaado caqabadaha nolosha way iska badan yihiin amba aad xanuusatid inaad ganacsiga adigu ganacsigaaga marka mas'uul ka tahay inaad ganacsigaaga xirin kartid furin kartid laakiin marka adigu cid aad u shaqeeyaynaysid amba aad shaqaale tahay waxyaabo badan baa ku soo food saaraya amba caqabado badan baa ku soo food saaraya waxa laga yaabaa inaad xanuusatid inaad habsaantid qofkii aad u shaqeynaysana inaanu ku fahmin amba duruufihii kugu gadaamnaa inaanu dareemin oo uu qof kale keensado amba shaqadii laga eriyo adigu caqabado badan baad kala kulmi kartaa sidoo kale inaad ku shaqeysatid waxaad adigu leedahay amba ha yaraadaan amba ha weynaadaan dadkeen waxay aaminsan yihiin maxay tolay in ganacsiga lagu bilaabo lacag badan laakiin laguma bilaabo ganacsiga lacag badan ee waxa lagu bilaabo kolba wixii aad markaa gacanta ku haysid maxay ahay tolay inaad xirfadaad adigu leedahay aad ku shaqeysan kartid amba xirfadaad adigu leedahay ganacsi ku abuuri kartid oo markan ku leeyahay xirfadaad adigu leedahay waa inaad wax talent amba waxaad adigu leedahay inaad ku shaqeysan kartid oo aad ganacsi ku abuuran kartid sababahaas ba horta nigu kalifay horta waxaan hay ardaydii dhawaan ka baxday jaamacadaha markiiba kumaan fikirin inaan shaqo raadiyo amba aan meel u shaqeeyo waxaan ku fikiray bal inaan horta ganacsi aan anigu leeyahay inkastoo aan shaqeeyo inaan marka hore ganacsi aan anigu leeyahay amba fikradda inaan ganacsigeyga abuuro in maxay tahay xirfad aan anigu leeyahay ganacsi ku abuuri karo walow aanan ganacsiga anigu kaligay iska lahayn inay walaashay ila leedahay oon walaashay wada ganacsano haddana waxaan isku dayay markiiba markaan saa jaamacaddii uga baxay intaanan meelo kale shaqo u doonan inaan marka hore anigu aan ganacsi abuuro aan ku shaqeeyo maxay ahay tolay sidaan ogahay maxay ahay tolay ganacsigu waa waxa kaliyaata ee maanta uu dalka horumari karo amba dalalka horumara ay ku horumareen ganacsigii wax soo saarku maxay ahay tolay sidoo kale maxay ahay tolay fiilkaygii jaamacaduna wuxuu ahaa un business buu ahaa businesskuna wuxuu ka warramaa un waa ganacsiga insha allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka horta ganacsiga aad baan u jecelay waa hubigeyga insha allah waxaan rajaynayaa in mustaqbalka aan ganacsiyo cusub oo role model aan ku soo kordhiyo haddii la yidhaahdo oo dalka iyo dalkaba faa'iido u ah jiweri adiga dhankaaga su'aashaas aan midah hadii aan ku weydiiyo maxaa la odhan karaa jiweriya wax yani ama maxaa kugu dhaliya adiga laftirkaaga inaad noqoto ganacsato walaahi xabiibti horta waa aada baan u kala duwanahay aniiso oo kale laba meelood baan ku kala duwan hooyadu fiilkeedii baa business ahaa oo waa qof already waxay ahayd khibrad yacni mataqaana khibrad yaan odhanay aqoon u leh oo markuu qofka wixii ahaa soo barto wuxuu ku fikiray inuu horumariyo keliya waxa weyaan inuu dhaqaajiyo un laakiin anigu taa waan ka duwanaa social worker baan ahaa arrimihii bulshadan ka shaqaynayay ganacsina weligay kumaan fikirinin laakiin waqtigii aan jaamacadda ka baxay waxaan doonayay inaan tago master doonto markaan digriiga jaamacadda dhameeyey waxaan doonayay inaan master u baxo waxa markaa ila kulantay aniga businesskay waa business ah technology oo waxaan ka mid ahay company technology-yada ku shaqeeya oo online ha yacni just maaha online keliyata inaan webs inaan leeyahay page oo kaleeto ama youtubekii aan laptopkayga ku shaqeysiinayo laakiin tii wuxuu ii suurtagelinayaa just ilaa 200 oo wadan inaan ka ganacsan karo soo markaan fursada arkay aad bay ii soo jiidatay waxaan idhi haddaad baxdo maanta hadday waxaan ogsoon haddan suuqa magaaladeena dhexdeeda aan business ka furo dee wuxuu iga doonaya qof ka shaqeeya aniga haddaan ama shaqeeyo oo aan shaqaale ahay oo aan meel kale de kasoo shaqeysto ama haddaan maxaa leedahay jaamacad dooni inaan sii horumariyo aqoontayda jaamacad tago waxay noqonaysaa inaan meheradi qof aan dee u hayo oo dee aan halka aniga gaab iga yimaado laakiin businesskan wuxuu kaga duwan yahay meel kasta aniga maanta horta ka yurub jooga iyo kabaadiya jooga oonu simanay meel kasto yacni wavy iyo internet iyo ka shaqeynaya tusaale ahaan dadkeena maanta miyiga jooga waxay isticmaalaan telesoomteena waxayna ku shubanayaan dee briberkan ku shubano ama internetkan ku shubano oo kale hadduu markaa qofku uu haysto meel internet iyo telefoon uu ka shaqeynayo wuu ka shaqeysan karayaa businesskan soo waxaan isiri waa big opportunity yacni waa fursad weyn oo aad ka faa'iideysan karto oo noloshaada wax kaga bedeli karto markuu qofku uu khibrad u leeyahay arrimaha bulshada oo bulshada in badan ku dhex nool yahayna waxaan la socday xaaladda marka waxaan idhi tani waa mid aad adiguna shaqsiyan naftaada wax kaga bedeli karto bulshadana aad ku caawin karto oo aad wax mustaqbalka uga qaban karto waxaa kaloo jiray iyaduna wax kale oo markii aan bilaabayay aad ii soo jiitay oo ahaa
waxaan iska jeclaan jiray inaan baaro markaygii hore ee waxbarashada waday waxyaabahan inoo soo digay ee aynu isticmaalo skin care-ka hablu isticmaalaa shampoo iyo waxyaabaha waan google garan jiray waan baari jiray marka waxaan doonayay inaan buugaga jaacada ka qoro laakiin iimay suurta gelinin tan waxaan ogaaday yani waxyaabaha su'aashaas taasna igu dhaliyay waxaan arki jiray qof yar oo laga yaabo age-kiisu inuu 18 jir yahay ama 20 kii aanu gaarin oo u eeg qof weyn oo wajigiisa dhibaato problem nabro waxaas ku leh marka waxaan oran jiray wayba waxaan idin ku dhacayaan tan anigaygaas ka mid ah dadkii problemadu ay wajigiisa kaga soo ka haysteen oo oil face oo wax kasta aan sameeyo oo wajigiisa dhibaato gaari jirtay marka waxaan ogaaday markii aan business kan intaanan ganacsi ahaan u fahmin product-ga hadda business kan alaabadiisa waxa lagu soo saaraa Canada waddankana soo ogtay wax kasta deeminka meel baa la inooga soo waridaa ama quality hal ahaadaan ama yaanay lahaanin marka alaabtan u baahday markii hore alaabtan isticmaalaysan ku ogaaday fursadani inay jirto markan alaabti u baahday aan isticmaalay waxaan ogaaday inay quality leedahay din ay meeshi ku jirto fursad dadkii loogu soo gudbin karo iyadoo aad lacagna ka sameeyneyso wax quality leh soo taasina waxa ay wixii ugu muhiimsanay aan markii dambe focus-ka sii saaray inaan ganacsigeygi horoosi marayo marka labada fikradood baa ugu muhiimsanaa wixii kugu dhaliyay aad badan mahadsan tahay in su'aasha kale jeeri hadii aan u imaado marka ganacsiga laga hadlaayo ma jiraan ganacsiyo haweenka u gaara oo aanay rag la wadaagno iyaga ku gaara walaahi rooday just hadan wax horta waxa imka inta aynu ogsoonahay ee wadankeena ka shaqeeya waxad moodaa in laga simeeyay waxyaabaha aynu qabno dadkeenuna waxa ku yar innovation-ka maanta ha ina yani wax cusub la keeno wax la aqtiraaco just hadda doontid ana maanta aan cabaayadan gada adna cabaayadeed iibisa laakiin ina anigu waxa laga yaabaa design-ka uu hal qof u dhigistay oo waqti ku bixiyay inuu qofka kale la yeerto yiraahdo wallahi bil saas u sameeyaa adna aad saa u sameeyay qof soo wuxuu ka weesanayaa intii uu isagu waqti gelin lahaa marka wax just hadda markaad saa u eegto bulshadeenu ay ku kala duwan tahay different ma jiro koofer maanta day inaan furto ninkina creative-ka buu furanaya marka waxaan gaaro aan idhaahdo iminka waxa saaba ganacsiyadeena ku kala duwan yihiin ama lagu kala different lagu yahay marka ma jiraan weeyaan ganacsiyo ragayadu marka u kala soocanay laga yaabo in jiraan naxada laakiin anigu inta yani waxa waaqicayga ah maan arkin yani waxyaabaha aan dibsadayba kamid tahay in dadkeenu same wax ay ka wada shaqeeyaan oo hadda halka farmeeska furto adna diga barbar fuulaysaa guud ahaan bulshada iyo ragayadu markii la kala qaaday wad mahadsan tahay jooyeriye anisa su'aasheeda u maleynaysaa inuu jiro ganacsi gaara oo haweenka u gaara ayna rag la wadaagaan horta maxay heetolay way jiraan ganacsiyo ayna maxay heetolay ragu ayna qaban inay dumarku qabtaan waxa jira ganacsiyadan loo yaqaan ama dadkeenu ay garan ogihiin haftoolido kale dumarkan haftada iibiya waa dhayadoo gurigeedii joogta ayaa waxay soo iibsanaysaa alaab ay soo iibsanaysaa alaab markii soo iibsato alaabtii dadka waxay uga iibinaysaa qaab haftahaana hadhowtuna lacagtii waxay kaga soo ururinaysaa qaab haftahaana marka maxay heetolay de weli ma arag amba ma jiraan bay ila tahay maxay heetolay fikir ahaantayda de nin hafta iibiya weli lama arag bay ila tahay marka waxay ila tahay dumarkaasi inay u gaartahay maxay heetolay haweenka inay u gaartahay saas bay ila tahay fikir marka haftada haweenka u gaara ayaa tiraahdo waad mahadsan tahay warda waa tahay anise haddii aynu u gudagalno su'aasha xigta marka laga hadlayo haweenka iyo ganacsiga ilaa hadda lama hayo yacni shirkadaha waaweyn weliba waddanka markay ka hadlayna dhanka technology-da dhanka miciishada dhankastaba ahaata shirkada waaweyn waddanka ka jira ilaa hadda lama hayo gabadh shirkad weyn milkiila ka ah maxaad u malaynaysaa inay sababtu tahay ma haweenkii oo yacni aan heerkooda halka gaadhinba ma caqabado kaloo haweenku ku gadaaminba fikraantaada maxay kula tahay horta sababo badan baa jira oo maxay heetolay sidaynu wada ogsoonahay shirkadaha waaweyn hadday noqoto kuwii miciishadii hadday noqoto technology-adii sad horeba usoo sheegtay waa qaar ay rag leeyihiin amba ay maamulo ka yihiin laba qodob buun baan ku sababeynayaa ani fikir ahaantayda qodobka koobaad waxa weeyaan in maxay heetolay haweenku marka ay heerka koobaad ee jaamacadda ee loo yaqaano degreega markay dhameeyaan in badankoodu ay noqdeen hooyooyin oo ay ku mashquulaan maxay heetolay hooyooyin ay noqdaan oo ay ku mashquulaan korintii iyo xanaaneyntii iyo barbaarintii ubadka taasoo ay kaga mashquulayaan inay fursado waxbarasho oo kale ay dibadda u aadaan su'aashaas taas baan oran karaa ta labaad waxa weeyaan nimanku way ka jaanisi badan yihiin maxay heetolay dumarka
oo ninku wuxuu helayaa chance badan ama fursado badan oo waxbarasho uu dibadda ku aadi karo kaas oo aqoontiisa iyo xirfadiisa kor u qaadi karta wuxuu gaarayaa master ilaa heer PhD buu gaarayaa marka wuxuu keenayaa hadhow toole fikrada ganacsi oo cusub ay wadankii kula soo noqonaya ha een wuxuu keenayaa shirkado waaweyn oo uu ka masuul yahay ama ay sheer ku wada yihiin een rag kale uu keenayaa oo fikradihii cusbaa ay ka mid yihiin ee shirkadihii waaweynaa marka labada qodob ayaan isleeyahay maxay ahay toolay ragu mas'uuliyiin waxa waxaad leedahay gabadhii waxa dabraya hawshii ha waxa hawshii guriga chance u helay aqoontii sii kordhiyay ha fikradaad dadmaasantahay jigeeriye adiga dhankaaga hadii aan soo jeesto isla su'aashaas waniga ku weydiinaya fikrahaantaada adiga maxay kula tahay caqabadaha haweenka ku gadaaman ee u diidan ilaa heer ganacsigoodii uu gaaro meel sare ama ay shirkada waaweyn mulkiila ka noqdaan aad badan mahadsantahay horta waxaa jira sababo yacni iska limid karaysan horta marka horeytu hadduu qofku doonayo inuu meel gaadho oo uu yacni han leeyahay wax kasoo jooga qaban karaa ma jirto oo tan yacni just inuu qofka aqoontiisii waqtigii u waayo in waxaas oo dhan waxa weeye waa wax laga gudbi karo laakiin marka laga yimaado iminka ilaa dhowr yacni 13 sano aynu jirnay waxaad moodaa yacni inaanaynaan weli horta way soo socotaa oo dumarku xawlo ka adag bay qabtaan waayo waa warshada dhan waxaanu ka mas-uulnahay warshadii dhambeyda dadka soo saaraysay soo marka maadaama ay caqabada weyn ee inay faamil inta ballaar leeg soo dhisaan oo ay kasoo gudbaan ay tahay waxaan aaminsanahay inay horta jidka kusoo jirto inay tii weyneyd ee warshadana ay ka qayb noqdaan laakiin gaabka yacni waddanka ee iska dabadhacay ee iska jira waayo hadda 10 sano ugu dambeeyey baa laga yaabaa inay hablu ilaa master chance u helaan oo doontaan iyagoo iyada hooya ay diyaarin kartaa soo marka chance-yadaas ay hore u la'aayeen oo waayo waqtigii hore waxay jiri jirtay inta badan in laga doorbidi jiray inantu inankii inan rahaa faamilku markii inan iyo inan bajiyeen intaan base-ka hooseba la joogo in inanka wax la baro in laga doorbidi jiray laakiin maanta taawan ka gudubno maanta faamilka laba caruur leh inan iyo inan waxa laga yaabaa inayba hadda saad aragteen anaga waqtigan qalin jibinaynay oo kaleeto ay habla iyo inamada jaamacadda habluu galaaska iyaga oo kale ay badnaayeenba soo taasna waxa weeyaan fursad iyo jaanisyo hadda dumarka ay u soo baxaya oo ay gaadheen waxaana aad moodaa kaliyaatu inay tahay uun wax aanay hore ama baraarug baan jirinin yacnii jas hadduu jiro qof hanka noocaas leh oo ku jira bulshada u doonaya inuu gaadho heerkaas ama inuu sameeyo warshad weyn way dhici lahayd laakiin tii weli waxaan leeyahay way soo socdaan oo kuwa hadda wadaba insha allah sameyn doona waanaha ka mid noqon doonaa insha allah anisa in marka ganacsiga laga hadlaayo wax kasta horta nolosha caqabad bay leeyihiin laakiin marka ganacsiga iyo haweenka laga hadlaayo maadaama idinku hablatiin oo ganacsigiina ku dhex jirtaan caqabado noocee ah way haweenku wajahaan bas leedahay ama adiguba aad soo wajahday intii aad ganacsiga ku dhex jirtay horta rooday caqabadaha nolosha way iska bedelaysaa horow sheegtayba haday noqoto caqabad personal ah iyo haday noqoto mid xagga bulshada kaaga imanaysaba way iska badan yihiin maxay ahayd toolay horta waxaan oran lahaa caqabadaha ugu waaweyn amba hadday noqoto xagga ganacsiga amba noqoto dumarka caqabadaha haysta waxa weeyaan fursadihii ganacsi fursadihii waxbarasho iyo jaanisyadii ganacsi oo ku yar darteed ayaa maxay ahayd toolay ayaa keeni karta caqabad sidoo kale waxaa keeni kartaa in dee lagu dhahdo gabadh baa tahay adigu waxyaabahan kuma fiicnid dee adigu caqabado badan baa wallaahi keeni karta laakiin horta waxa ugu muhiimsan in fursadihii waxbarasho iyo jaanisyadii ganacsi ay ku yaryihiin dumarkii marka waxaa leedahay haweenku fursadihii waxbarashada iyo kuwii ganacsiba way ku yaryihiin marka ma hal abuurkooda ma wax bulshadii kaga imanaya ma dhaqaala maxay ku xidhan tahay bulshada wallahi horta way kala duwan yihiin rooday oo maxay ahay toolay qaar xaggii bulshadii kaga imanaya way yihiin qaar xagga dhaqaalaha kaga imanaya way yihiin laakiin maxay ahay toolay waxa u badan sidaan hore kugu soo sheegay barnaamijka maxay ahay toolay inantii inkastoo jiraan hablo badan oo master diyaariya oo maasha allah ya way jiraan dumar badan oo business womani laakiin waxa ugu muhiimsan inay inantii markii ay jaamacad heerkii koobaad ay dhameyso ay badankoodu noqdaan hooyooyin marka hooyo noqotana waxay ku mashquulaysaa ilmihii iyo barbaarintii iyo korintii ayaa mashquulinaya markaa sababahaas waxbarasho iyo jaanisyadii ganacsigoo ku yar darteed ayaan odhan lahaa tuweeriya su'aasha aad noogu dambeysa haddii aan ku weydiiyo marka ganacsiga laga hadlaayo haweenku caqabado noocee ah bay wajahaan ama la kulmaanba ama sidaasi lamid adigu aad la soo kulantayba intaad
ولو أدوات أونلاين أو بدن صحي حتى نعقبه نعيه كده بس ليه والله رضاي واحد شرته ما تقنع جناسبو هرت مركب واحد بلعبه يو واحد في ليه إنه يعني جس أتشيده جناسية ذي شراء جس جناسية ذي شراء ما أنت دو مركب بدن كود ما أنت أما أونلاين هكون جناسدان أما أوفلاين هكون جناسدان واحد بد مدة يعني هرك أي مرة يعني إني رجي كان عصير بدين هي كان عصير هو وين شري لكن كان عصير دي رأي سمول بيزنس كلاي قانو عاد بين وكان عصير نوايو حتى هذا الدمال هو سبب عاد كي اكتيد ما موين كسوق شو قدوة كان عصير وحلاقيه بيني كام عضو أي عد كستك جسران أي وحاصل دونه كقبتني كنت برا وو بيزنس ويان مركا عقب ذها يعني شري أنا وأنت حتى كل يحشري بيزنس كا أنا جو أنا هاي عند قفل بعدين سنو المحل هذا طبعا سنو بيزنس كشري هذا أنا أنتي كوبني دي أن كشري أنتي أنا لسكي أن سميني يي وحيابها أن أركي وحكم ذها أما بارتانة أن سميني وحكم ذها حاجة ما تقانا لوجستيكس كا أو ما يوم أمريكا وحقفكي ألعبتي واي وحي إنك وحمد وضح الدنيا راح كم صوب حيان هذا استيراد الشند داير إيبي ودرسانيسا تشينا ودرسانيسا اما تركي با ودرسانيسا حتى استري عبايد ايبي واحد ودرسانيسا محل هذا دبي او ها ودرسانيسا سو ماركا ديبكا اوغو وين جيرتا وها ويان ان اناي جيرينن عيد يعني المسؤوليه انت عليك قاديسو او قفكي واخ لاغي بقفكي وا سمول بزنس وا غنعسي اادو يرو هدا بلابايو دن وحو كم مركي بك فكرة يا طلوب يا لعبتها يركو آمن تايو وحن كوسو إيبيا مركا إن عقبت هالكاس وحكا ترتا أحقابه أو ضدكي إن قفكي ألعبتي سيسي يرسم بلا أو إن تلوغو سو إيبيا فضود لوغو كينو هالكن وحلقا يبا يساقو دوبي لوغو سو إيبيا هادان إيريبوتك مركا تماد إن عشورات أو قيبت عشوران أي قبسطو دن أو يساقو بيسي نسكي مركا بلابي وليبان دي رجي دومركو لوغل الدوني دومركي وحي لغا يبا إني أتكيستد كيو دي أو دي أي ديبسطو ما دامي وحان أي هروق سو قبين جرينين مركا يمركي با إيريبوتكي كسو ديغان هادان لهذا عشور بيحي وحيان أو بلوي هاي إني مركي با عقبات دي قبسطو وان عقبات هان أركي وحي أبا كلان أركي وحكمي دا مركا هبلاها شيكيسان إنو أنيق ما دام أو بيزنس كيقو هاي وح أنا جس خاصة بماها إن أنا ألعب سود تشي لكن أنا قف ماليزيا شو قميت شينا شو قميت إنديا شو قابو حكي يبين كرا مركا وحيا بها أي وأنا ده كم بني أنا شيرن لا هاي وأنا وح قدر صديو ماها إن أنا ألعب تيد يعني وح رزقي جل يا ماها so وحيا بها أنا أركي مركا وح كم إذا أي ويدي أنا ما أنا جاي يقول رضان سيد وقبت بادي وح ويان matqan marka lacagtii ay dirsanayaan saddex lacagtii waxa dhacday in inta suuq qof baan arkay hadda maalmo dhowd hablaan wada sheekaysan oo yiri lacag $100 baan diray anagu hablaayna kun kale dirtay hablaayna kun kale dirtay qof aanay garanayn laakiin aaminin oo dhowr cishay wuxuu dhiibteen walaabti u soo iibinayay oo u soo dhiibay dhowr cishay hore caadi ugu soo dhiibay laakiin gadaal oo lacagtii uu loo iskareenay qofka duu taleefanka simbali taleefankan buu xiranaya haduu doono taleefanka lagu furanaya marka iyagina saasi lacagti ku waayaan marka waa caqabad ha xaqi ma taqaana iyaduna suuqa jirta waxa kale oo jirta iyaduna caqabad kale ay tahay in aanay dadkeenu markay furanayaan ganacsiyadan anigu in badan ma si dhex galin traditional business keenay hore oo qofku meherad inuu raadiyo oo wixii furatay laakiin xagaana research market research dadkeenu ma sameeyaan waxba la baarin tusaale ahaan waxaan ku arkay adigoo wardaa oo meherad ku furantahay oo si ajeeb ah kuugu socoto laga yaabaa inaad waqti ku bixisay inaad designka waqti ku bixisay laga yaabaa inaad meeshan sidaad u soo heli lahayd inay meel wax kaga soconayeen iyo waqti ku bixisay laakiin aniga waxay ajeebinaysa just sidaan aad wax kuugu shaqeynayaan then waan ka barbarfuraya marka ayriyadi iyo wax qaabkii fikirkii aad adigu halkan ku keentay aniga ima shaqeynayso inta badan waana habka ay ganacsiyadu inta badan u feer garoobaan ama ugu dhaystaan oo din ay noqoto ma taqaana inuu qofkiina niyad jabo maadaama ay taas ku dhacday marka waa caqabadaha jira intaan arkay anigu intaan ku dhex jiray ma taqaana baadhayntii ku muuqday ama ilaahay wadaagay aragtii ama leela wadaagay ama aan arkay ayaba ahay waad mahadsantay aad baad u mahadsan tahay juuriya tahay annagu gunti iyo gunaanadkii barnaamijka ku jirnaa nisay hadii aan adiga dhankaaga ku horeeyo maxay tahay ugu dambeyn fariinta aad u direyso haweenaha ganacsada ama ganacsiga kala duwan dalka kula waxaan u dirayaa horta maxay ahay tolay haweenka ganacsiga leh inay maxay ahay tolay ganacsigooda ay inta ka sii horumariyaan in ay noqdaan kuwa isku gacan qabta qaybaha kala duwan ee ganacsiga in maxay ahay tolay la helo haween badan oo sheer ku noqda shirkado oo maxay ahay tolay shirkada ganacsi sheer wada abuura in la helo shirkada ay haween ku leeyihiin
ان سي هادو تولي جيل كدنبه ان مخي تولي ايو نوقتو فايده او اي غنعسغي مخي هي تولي ايو نوقتو فايده ان فرصد اي ها اي كوسو ان فرصد مخي هي تولي اي هبلي كلي اي غنعسغا كوسبا اي كو ديرينيان سيده كلا ان لا هيلو خريرك كدخيا ان مخي هي تولي غنعسغا اي هاوينكا ان ميدنا وان كو درسن لا فكر هانتيدو ورداي ان ددكين وخي كا امسن يهن فكر kala duwan bay ka aaminsan yihiin inantu inay haday shaqaysato oo ay deenulashayda dabarto marka in horta ma xuma inay inantu shaqaysato ceebna maaha hadii iyadoo ay diinteedii iyo dhaqankeedii iyo sharafteedii akhlaaqdeedii bay ilaashanaysaa inay ganacsato ceeb maaha laakiin dadkeenu siyaabo kale ay ka aaminsan yihiin inanta shaqaysata marka waxaan kula talin lahaa in ay habluhu maxay heetolay ay ganacsiyada ku dhiiradaan inay business ay abuuraan in qof kasta fikrad ha inay keenaan fikrado cusub oo role model ah in waxyaabo badan oo dalka ka maqan amba ha yaraadaan amba ha weynaadaan oo fikrado ganacsiga inay ku soo biiriyaan wadanka intaasan ku soo gabagabeyn lahayn horta caqabadihii oo kala to hadaan ku sii daro waxaan xusuustay iyadana oo kale waxyaabaha wadankeena ka jira aan arkay xagga tiknoolajiyada iyadana caqabad ba dadkeena ka haysata oo waxaad moodaa maanta inay qof kastiba telefoon weyn buu haystaa qof kastiba waxa laga yaabaa inuu Facebook isticmaalo WhatsApp isticmaalo intaas oo yacni apps kala duwan oo isticmaalo ha laakiin tii marka loo eego waxan in loo sameeyay ma aaminsanin inagu in lagu ganacsado already naga waa laynaga ganacsanaya laakiin inaan weyn inuu ka ganacsano saa loo ma fahansanaa soo ha inaan marka dadku ay xagga tiknoolajiyadana iyadana taasna waxay noqonaysaa yani caqabad haysato oo maanta qof meherad weyn haysta qurux badan wax kasta yaaliin laakiin aanad waligaaba arag oo wax laga yaabaa magaalada joogtid ama gobolka aad joogtid dadka jooga xataa aanay ku ogeyn dadka jooga waa wada isticmaalaa social media-di soo marka hadii platform-nada kala duwan ee website-dada ma taqaana page-ka hadii sida loo isticmaalo sida yani brand-iska loo sameysto ay dadku active ku yihiin waxa la dhici lahayd qof kasta isagu gurigiisa jooga isdhibinin inuu shaqaysan lahaa taas waxay ahayd xaqi caqabadaha waxyaabahan kula talinayo hablaha ama dumarka doonaya inay ganacsadaan horta ganacsigu waa wax yani nolosha qofka bini aadanka waa waxa lagaga baxo shaqaaleysiinta markaad eegto qofku waxaad arkaysaa qofku uu oranaya waxaan soo shaqeynayaa 30 sano waxaan soo shaqeynayaa 40 sano laakiin qofkaasi aan wali noloshiisi wax la taaban karo ka gaarin laakiin waxa aan isbedelin laakiin waxaad arkaysaa qof 10 sano ama 5 sano ganacsi ku dhex jiray oo qofkaasi yani nolol ahaan iyo mataqana dadka ku family ahaan ba dhisan oo horumaray taas waxaad dareemaysaa inuu ganacsigu yahay wax markiiba bulshadii iyo dadkiina lagu bedeli karo iyo qof ahaantaadiiba aad ku bedeli karto takalato dumarkeen oo kaleeto waxyaabaha aan kula talin waxa kamida maanta haddaad ka fikirayso aad caruur yar haysato oo aad hooyo tahay yacni aad ka fikirayso in caruurtaadaasi ka dayacmaan oo dumarku waa warshad caruur bay soo saarayaan markiiba yacni mas-uuliyad weyn baa fuulaysa oo hooyonimo oo yacni aan qof kale qabin karinin soo marka alxamdulillaah iyagoo taa haya maanta waxa fududaatay inay tiknoolajiyadii inoo sahasha iyadoo gurigeeda dhexdeeda jooga waan arkaa hooyooyin guriga dhexdooda wax ku iibiya oo xataa ku odhanaya qof baanu guri u soo gogolaa den hadhu tola lacagtii waa noo soo xirootaa laakiin weli dadku waxaas kuma wada baraarugsanaa welibana xaggii tiknoolajiyadda kuma baraarugsano iyadoo yacni gurigeedii joogto caruurteedii haysato jas aniga hadda jugeriya idin la hadlayaa markaan idin leeyahay waxaan ka ganacsadaa 200 wadan amazing baa laga yaabaa intiina halka fadhida xataa inay la yaab idinku tahay soo markaa ka waran hooyada iyadoo gurigeedii joogta caruurteedii haysata 200 wadan ka ganacsanaysa oo qof maleysiya jooga ama qof mareykanka jooga saacad ama kaba ka iibinaysa da waa wax yacni maanta tiknoolajiyadu sababtay laakiin ma aha waa wax laga faa'iideysan karo oo qof kastiba noloshiisa ku horumarin karo isagoo aan caruurtiisa iyo gurigiisa dayac ku imanayn noloshiisa kale iyo hawlihiisa ku dhimanayn marka waxaan leeyahay ha la baraarugo insha Allah ha la shaqeysto nolosha wax laga bedelo yacni qof kasta ma siinayso nolosha nolol ma taqaana uu ku socon karo oo wax kastiba okay u yihiin oo wax kastiba dhag u yihiin ma inta badan ma dhacdo oo nolosha dhanba iska wada challenge iyo caqabada ah soo marka si ay uga badbaadaan oo dadkooda qof walba uu nolol xasiloon iyo uu helo inuu yacni noloshiisa uu kor u qaado waayo qofku markuu yahay qof shaqaysanaya oo isagu jeebkiisa wax kala soo baxaya xurriyad buu dareemaa wuxuu dareemaa mataqaana kalsooni ha
oo wixii isuu madax banaan yahay waa lagu wanaagsan qof de qof waxa weydiisanaya ma taqaana dadka ku hareereysana waxa soo dhin waa waxyaabaha een hablu markay shaqada intay shaqeeyaan ay shaqada ka soo fadhiisanayaan ay ku adkaato hadhow toole qofka gacantiisu bartay oo isagii wa shaqeeysanay shalay dadka wax siinay marka hadhow toole inuu qoto inuu guriga iyo bil yar ku soo koobo marka taas aanay ku gudhicinin marka horeba ka sii baaraan dego insha Allah waxaan leeyahay bilaaba ganacsiyo aad noloshiina ku horumarisaa oo tahay aad u mahadsantahay daawada yaalintaasi waxay noogu saaf marmay barnaamijka dunida haweenka oo todobaadkan aynu kaga hadlaynay haweenka iyo ganacsiga barnaamijka waxa marti noogu aha Juuriye Cabdiraxmaan iyo Aniise Maxamed waxaan idin la socodsiinay anigu ah Roode Maxamed iyo Warda Amin intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamida waxaan kaga tagnaa sida iyo nabadgelyo